madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo diblomaasiyiinta kulamo kala duwan si gooni gooni ah ugula yeeshay xarunta madaxtooyada Soomaaliland iyadoo ay wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, iyo xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye. Waxa uu ku qaabilay saddexda wafdi oo ay kala hoggaaminayaan madaxa xafiiska siyaasadda qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya, wakiilka midowga Yurub iyo wakiilka dowladda Turkiga u fadhiga Soomaaliland. Waxaana diblomaasiyiintani guddoonsiiyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliland hambalyo rasmi ah oo ay ka sidaan madaxda dalalkooda iyo kuwa xafiisyada ay wakiilada ka yihiin guushii uu ka soo hooyay doorashada madaxtooyada Soomaaliland. Waxaanay sheegeen inay si dhow ula shaqayn doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Diblomaasiyiintani waxay bogaadiyeen doorashada madaxtooyada ee ka qabsoontay dalka 13-kii bishii Noofeembar, taasi oo ay sheegeen inay ahayd mid ay Soomaaliland u soo hoysay kuna tilmaameen tallaabo muhiim ah oo ummadda reer Soomaaliland mar kale u qaaday xagga dimuqraadiyadda. Waxaa kale oo ay diblomaasiyiintani si isku mid ah u sheegeen inay si hagar la'aan ah ula shaqayn doonaan madaxweynaha cusub, kuna dadaali doonaan sii xoojinta xidhiidhada ka dhexeeya dowladda Soomaaliland iyo ururada midowga Yurub, qaramada midoobay, iyo weliba dalka Turkiga. Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn uga mahadceliyey diblomaasiyiintani soo booqday oo uu si farxad leh uga guddoomiyey hambalyooyinka ay u sideen. Waxaanu sheegay inay ka go'an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhada diblomaasiyadeed, dhaqaale, iyo iskaashi ee Soomaaliland la leedahay dunida inteeda kale. Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.